xukuumadda soomaaliya ayaa wada abaabulka aas qaran oo muqdisho loogu sameeyo allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya xasan abshir faarax oo dhowaan geeriyooday wariyeena kafaya daahir ayaa warbixintan waxay nooga soo diraysaa magaalada muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta guddoomiyeyaashii isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada aas qaran ee loo sameynayo allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan abshir faarax oo shalay ku geeriyooday dalka turkiga shirka ay isugu yimaadeen ayay guddigu uga hadleen keenista meydkii aaska qaran ee lagu maamuusayo dowladda ayaa go'aamisay in muddo 3 maalin ah calanka hoos loo dhigo si loogu baroordiiqo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan abshir faarax oo qayb muhiim ah ka qaatay dib u yegleelidda dowladnimada soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in magaalada garoowe lagu aasi doono marxuumka calankana hoos loo dhigi doono maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeya ku yeeshay guddigii xalay ra-iisul wasaare uu magacaabay loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan abshir faarax oo shalay ku dhintay magaalada ankara ee dalka turki ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda soomaaliyeedna ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa soomaaliya magaalada muqdisho markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada garoowe oo lagu aasi doono dowladda soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran in calanka la dejiyo 3 maalmood hoos loo dhigo iyo in guddiga qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra-iisul wasaaraha maamuusaan waxaanu intii aan fadhinay la xidhinay ambaasadorka turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd halkanna waa looga diyaar garoobay insha allahu tacaala in halkan aas qaran lagula tukado kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska xasan abshir faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada garoowe dowladdu waxay qorshaysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso laakiin qoyska ayaa sidaas jeclaystay annakuna sidii baanu u aqbalnay marka si fiican baanu runtii u diyaarsannahay xagga puntlandna guddi kan la mid ahoo isaguna ayaa ka diyaarsan marka waxaan rajaynaynaa meydku inuu markaanu helno maanta ribootka ambaasadarka in ama berri most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado 2 maalmood mid ka mida kabacdina wixii kale noo qorshaysanee tartiibaada sidii meydka ra-iisul wasaaraha si maamuus ahoo qaran loogu aasi lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa waana u diyaarsannahay aad u mahadsantahay kafeeye daahir somali cable magaalada muqdisho